qaar ka mid ah culimada diinta ee Buuhoole waxa ay booqdeen gabadh muddo dheer ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoole. Gabadhan oo la yiraahdo Canab Maxamuud Maxamed, waxaana gabadhan ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka, waxayna culimadu ugu baaqeen walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan gabadhan oo aasiyay xanuunkani si loogu diro goob caafimaad oo degdeg ah. waxaana uu qoreen halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee Buuhoole, wuxuuna ka codsaday walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan gabadhani. caalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walcudwaan ila cala aldaalimiin sala allahuma cala sayidina muxamed wacala aalihi waasxaabihi waatbaci ilaa yowm iddiin. bidaayatan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waxaanu ku sugannay magaalada Buuhoole maanta oo taariikhdu ay tahay 28 August 2015. waxaanu la joognaa hooyo xanuunsanaysa oo la yidhaahdo Fawsiya Maxamuud Maxamed. hooyadaasoo muddo 8 bilood ah xanuunsanaysay, xanuunka ku dhacayna uu ahaa xanuun kansare oo markii hore laga qalay, diri dhaba lagaga qalay, kadibna 8 bilood kadib ayuu xanuunkii ku soo noqday hooyada. haddeerna waxay ku sugan tahay Buuhoole. waa reer waxa weeye aan iska kicin karin oo dan yara, markii horena kharashaadu fara badan baa ku baxay. iminkana sawirkeeda waad aragtaanoo weyl darantoo dhinacii kale ayuu xanuunkii uga wareegay. waxaanu dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee Soomaalida ah guud ahaan aanu ka codsanaynaa in hooyada lasoo caawiyo. waxay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah sidii markii hore loo geeyey in loo geeyo. ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa isagaa deeq bixiyey inuu marka hore caafiyo, idinkuna dadkiina muslimiinta ee weliba muxsiniinta ee dadka noocaas oo kalaa u soo gargaara ee dhibaataysan waa kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uri jannaa lagu helayaa qofkii qof walaalkiiyo kurba ka fayda isagana kurab min kurab yowm alqiyaama ayaa isagana laga faydaya. marka walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in hooyadaa jiran ee aan dhaqaalaha isku daweysahaynin in lasoo caawiyo oo weliba sida ugu dhaqsaha fudud insha allahu tacaala loo soo caawiyo ayaan idinka codsanaynaa. Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoole.